madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaas iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaake ayaa waxa ay ka dhagax dhigeen duleedka waqooyi ee magaalada garowe mulkiilaha shirkadda soomka investment group ee iyadu dhisaysa hoteelka baalam hotel resort abshir cumar horuuse ayaa ka warbixiyey qaybaha kala duwan ee uu ka koobnaan doono hoteelka ay maanta dhagax dhigeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka soomaaliya iyo puntland. Hoteelka qaybtiisa ugu weyn oo laba dabaq ah wuxuu ka koobnaan doonaa 120 fiilo oo min hal qol ah oo leh adeegyadeedii kale. Waxaa ku xigi doona 30 fiilo oo min laba qol ah, markaan qolalka sheegayo fadhiyadoodii iyo kushiinadoodii iyo adeegyadoodii dhan baa u dhan. Waxaa kale oo jiri doona 90 qol qayb weyn oo ka kooban, oo 90 qol ay u qaybsan yihiin 3 class ama 3 nooc, hotel qayb standard ah, qayb dhexe, iyo qayb mataqaanaa sarreysa haddii allah awoodda la yidhaahdo, tiro makhaayado ah, kafateriyooyin, kuwa khaas u ah dadka hoteelka degan iyo kuwo ka dhexeeya dadka hoteelka degan iyo bulshada magaalada. Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ahaa nabadoonnadii iyo salaadiintii ka qayb gashay dhagax dhigga hoteelka Baalam Resort ayaa sheegay inay nasiib badan yihiin jiilka maanta soo kacaya, maadaama iyagoo dalkooda jooga ay helayaan hoteello ay u dhammaystiran yihiin agabka laga helo hoteellada ka jira caalamka. Garowe aanoo jooga, haddii laga dhisayo oo weli nool hoteel meel lagu dabaasho leh oo meel gabdhaha gaar iyo ragga mar baan dib isugu noqdo sirtola, waxma kugu harsan yihiin. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ganacsatada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maalka haysata kula dardaarmay inay dalkooda maal gashadaan, isagoona sheegay inaysan faa'iido badan lahayn maalgashiga dhul shisheeye. Hadda mar kasta oo aad kato oo adduunka aad marto, ama Afrika ahaato ama Yurub ha ahaato ama eeshiya ahaatee, halkaysa dad Soomaaliyeed oo ku ganacsaday iyagoo meeshaa tegay aan dhaqaale haysanin, dhaqaale ka abuuray, ka bacdina maaragtay runtii wanaag badan ka soo beeyey. Laakiin waxaan ogahay dhaqaale iyo dakhli la geliya dhul shisheeye aakhirkiisu runtii waxaa weeye inuusan wanaagusan ku dambeyn bay u badan tahay. Marka in dalka la aamino oo xataa kuwa dabadda joogaahay ma oranayn warhalmar soo guura dalka ku soo laabta, laakiin xataa waxa aad dabadda ku haysaan wax yaroo ka mid ah dib noogu soo celiya dalka soo geliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake ayaa sheegay in Soomaaliya ay horumar wanaagsan gaari lahayd haddaysan soo marin marxalada dagaal, isagoona ganacsatada dalka dibaddiisa ku nool kula dardaarmay inay dalkooda maalgashtaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dowladda joogto dhan inay qudaysadaan oo runtii maalgashadaan dhulkooda, Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in dib loo dhiso, in runtii horumar la gaarsiiyo. Annaga kheyraadna ilaahay waa na siiyey, meesha adduunka aan uga naalnona waa meel istrateejiga. Runtii haddaan maanta weyno wax xoolo ah iyo wax kheyraada iyo wax shidaala, meesha ay Soomaaliya ku taalla kaliya inaan kaga faa'iidaysanno weeye, oo adduunka runtii dhaqaalo badan looga helo. In markii annaga xooga xasilloonno daradaas ayaa dadka nooga carareyne, maanta dekedo waa weyn, ummaddoo dhan meel yacni wax isku dhaafsato ayay noqon leh dalka. Lacagta ku baxaysa dhismaha hoteelka Baalma Resorti ayaa waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta hoteelku in ay dhan tahay $10 milyan. Kaysa Muse Cali, Garowe.